والله آسي والله آسي سقال بلودي أفرهبين بين كسوري جي وقت قال آسي وقت قال آسي سقال بلودي أفرهبين بين كسوري جي حلو من ما أنت أنت حاقة صباح طريقة من ما صوت ضيع الكعسي الكعسي هذا نيكان سقال بلود كهر أي آسهان لوك تجي لكن مدة سقال بلود كده قرية يا ماذي قصة عن سيدا ودعدي نلا دمسو دبنا صباحي نحذين إيه فرحد لبذا بده والله أنت ودوكتها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دقالي وحاندير الجنادكو عفمات خوان نبات نعم موقعالكا كو داو تان اوغو هورين بابدت كين لسو سبسكرايب سار سوك الموقعالكا لاجري حدان داوني سيد او سبسكرايب كو سار سبسكرايب سار سوك الموقعالكا لاجري سفر كلاودا بقولوكون كابيكا كوينا مكرافون كسابتا اوسو دوي سنة وحاية تاي روب وحا سعاد وحوك المعلمها اني مقالة دا روب كاد بأوبدي مركا دي موقال كإلى روب انتو كنبا سويا دار مسوك بكير اوكي سيدا موقال كسركو سارتين هادي آت تايقف عبسي بدن oo dhacdooyinka qaar ka cabsanaayo ama qol kaliya ku jirta dhacdana daaban ama qisadana fiirsanin sidoo kale hadii dadada aad u yartahay qisadana isku daaban laga yaabo inay cabsatid oo xitaa mobeelka aad tuurtid magaalada Hargeysa waxa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii la arkay nin la aasay 9 bilood ka hor oo laga sabray oo mar hore loo duceeyo inuu dhinto la moodaba 9 bilood ka soo wareegtay kadib waxa la arkay isagoo socdo oo gurigii reerka gargaraacay yaa way waa aniga gabadhi uu qabay naxin darteed dabkii ay ku dhacday qabay calaamadii baan looga baaro dhaqtarku ka baaray waa laga helay kadib mar waa naxdi Hargeysa ka dhacday hadaba inta muuqaalka daawan ka hor xaaskiisa oo sharaxayso bilow ilaa dhamaad qaabka wax u dhaceen inta muuqaalka daawan ka hor dhacada ay inta taabto ninka miyaa la aasi horta ninkan waxaa la sheegay in gaari booyada uu ku dhacay 9 bilood ka hor isbitaalka baa la geeyay isbitaalka waxay dhahay ninka waa dhintay waa laga sabray kadib familyka meedka soo qaateen meedka ay familyka soo qaateen marka ninkaan ma aheenin u eeg buu ahaa isbitaalka ninka qol kale bay geliyeen oo meedka laakiin isbitaalka ninka naftirkiisa geeri bay ku xisaabiyeen waa markii aan leeyahay Soomaaliya ma joogaa dhaqaatiir caalami ah waa sidaan oo kale imisa ayo nolaas lama xisaabi karo yaani caalamkaas qofka markuu dhinto hal maalin lay hubiyaan laakiin Soomaalida qofka ma dhinte ama ma suuxe waxaan ka waa dhintay qaado ninka ma dhiman marka nin kale ay familka soo qaateen oo asagay u maleeyeen ninka isku ekaayeen de familka waa naxsanaayeen oo mid bay soo qaadaya safi ama fiirine way dhaqeen way duugeen ninka ay duugeen marka ninkan hadda guriga ee imaaday ee guriga soo garaac isaga ma aha nin kale duugteen ninka waa soo kacay ee uu caafimaaday ku jiraa waxa u maleeyeen ninka dhintay inay familkiisa qaateen ninka ma u maleeyaan in loo in mataqaana ee ku qaldeen ninkan madaxa looga jirmka qow waan lahay fimirkiisa ma u tegin xilligaasi waa baxay berbera u tegay berbera ayaa meel waa lagu xareeyay qaraabadeena ninkii kale aaseen waxay u dhigteen tacsi moral diila kala qaatay maadaama gaari booyada ku dhacay kadib ninkaana berbera ayaa u cararay isagoo waan lahay markii hore madaxa lagu jiray meel waa lagu xareeyay ninkan muddo kadib 9 bilood guriga Hargeysa soo imaaday markii soo gargaray caalba kooga yaa waay muxdiin ha yaa war mar mar ma dhiman miya war anigu waa noolay familka iyo waliba gabadha uu qabay muddo 2 saac ku qaadatay inay aaminaan reer aqrada u maleeynaayeen taas oo sababta xataa in gurigii ay kala cararaan ayagoo leh reer aqradana soo weerar reer aqradana soo weerar waa dhacdo la yaab leh hadaba inta muuqaalka fuula aad daawo ninkii oo socdo oo guriga garaacayo hal arin ay arinta ka bar karaan halkaas arin waxa ay tahay Soomaalida dhaqaatiirtooda yaani all uma gafay qaar wax barta waa jiraan laakiin most of them intooda badan aqoontooda aad bay u hooseysaa tusaale qof noola la dilaya aw leey qofka waa dhinta qofkaasna waa nool yahay marka bliis qofka hadii uu shikisi inoo dhinte baara iska hubiya waxaa jirto suuxitaan oo qofka inta suuxo wadnaha ma shaqeynayo xididada ma shaqeynayaan qofki dhan sida motor de museum dhaaya mana dhiman laakiin Soomaalida dhaqaatiirtooda qofki saanay leeyihiin bis wadnaha saan dhaaya xididana saan leeyihiin qofka waa dhinto waa dhinto yacni suucitaankaas qofka inuu dhinto amleynaysa laakiin dhaqaatiirta kale ee caalamiga waxay sameeyaan hal maalin la waxay ku leeyihiin nagu sii waqti aa ku hubin qofka inuu dhinto halkaas maalin qofkaas wuxuu kala soo cadeynayaa inuu dhinto in kale because suucitaanka hadda idin sheegay qofku wuxuu kusoo laaban karaa muddo 4-20 saacadood dad suucsan ala kafalaad saac waa wadnahoodan shaqeynayn xididadana shaqeynayn marka Soomaaliya waxaan hubaa dad badan in qalad lagu aasay ayagoo nool oo aan dhiman in la aas marka dhacdada waxa laga barto waxay lidaa wadiin fuul dhacdada dhammaystiran ninkii oo socdo ha cabsanin ila daawo
dhacada marka maxaa ka baxay wixii dhacada kale leed adigu baqeynin oo cabsi cabsi ku furneen bal qaybta komati nuu la wadaag walaasay sagaal bilood iyo afar habeen baa imika ka soo wareegay waqtiga la aasay sagaal bilood iyo afar habeen baa ka soo wareegay xal ma aan inta waxa ka soo baxay dariiqa ma aan soo todoba yaace ilka casay ilka casay yiraahdeen ma qoon qado dhag u taan taagay magaransa ma idan oo arkay baan daba carar abdulrasuul waa tahabii guuri markii walaal leedkuuri booyad baa jiiday ee cusbitaalka tagteen ee leedin cadeeyay in xagga lagu aasay waxa lagu aasay xabaalaha ay xaleeyay qaar baa madaxii xanuunay qaar baa caadi ahaa qaar baa farxad ku dhacday qaar baa naxdin ku dhacday qaadan waa arrintu waqtigii dee xaqiisaba la qaadan lahaa waxa ka hadhay saddex xisho wali xaqiisa marka lama qaadan wali xaqiisa laakiin waxay reerku bixiyeen xabaalo qodki halkani waxa fadda statuska ee magaalada Hargeysa waxa ka taagan sheeko la yaab leh oo dadka qaarkii u qaada waa iyo fajac ku noqotay sheekadan ka hadlayna waa sheekada Cabdirsaaq Ilkacse oo sagaal bilood iyo afar casho ka hor lagu aasay xabaalaha haleeya ee magaalada Hargeysa kaasi oo say qoyskiisa ii sheegeen uu gaari booyadii jiiday islamarkaasina laga heshiiyey diyadiisii loona ballansanaa in saddex casho kadib diyadiisii ama magtiisiba la kala qaato xalay ayaa u goor habeenimaa Cabdirsaaq halkan yimi oo uu xaafadooda yimi arrintaasi ayaa waxay fajac iyo amaka ku noqotay qoyskii iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee xaafadani ku nool hadaba sheekadan iyo sida ay u dhacday bal ayaan ka wareysan doonaa qoyska waxaana barbarkayga taagan ruweyda oo ka mid ah qoyska Cabdirasaaq in walaal soo dhawow wandhi waxay walaal magacaaga igu bilow magacayga walaal ruweyda Yasin Ismaaciil baa la yiraahaa in Cabdirasaaq ma walaalati walaamiya wax weyn ahay dumashidii baa tahay bal sheekada Cabdirasaaq nooga waran walaal sheekada Cabdirasaaq kolkii hore wan weynay danin xanuunsanay magaalada Hargeysa dhinac kaga jiro buu ahaa in wax naloo soo sheegay booyadiinay halaya ku jeedhay kadibna sidan saa u qabnayna booyadi halaya ku jeedhay in dhakhtarka weyn baanu tagnay waxaan sheegnay calaamaduhu inanka igu qabay calaamadii baa nalooga baadhow dhakhtarku ka baadhay waa laga helay kadib marxuunkii ilaahay u naxariistay saasaan ku aasanoo inanka igu qabnay waa la aasay oo sagaal bilood iyo afar habeen baa imika ka soo wareegay waqtiga la aasay sagaal bilood iyo afar habeen baa ka soo wareegay inankaan u qabnay inankayagii oo dhakhtarkii sharciga uga cadeeyay inuu inankaygii yahay in xalay todan sagaalkii iyo afartan mirar baa statuska uu soo dhex maray inay yaro statuska ku dhashay buu ahaa wax ku bartay ilaahay miyirkiisa iyo maankiisa ka qaaday kolkii dambe cid waa la garanayso kiyo halkaas soo socdaba dadku qaylinayaan baa la yigu ruweeday ilka saaxiibaashi ka soo baxay naxdin da ka xuno da ka argah ka xabadani ma jirto cashan karinay daban dul fadhiyo waan ku dul dhacayba gabadh bay dul fadhida way iga qabato xagaas oo kale nistaagay ilaa xalay ilaa saaka gurigaygii wallahi jaam haa waxa jaam gareeyay dadka jaam gareeyay naxdin ka xun ma jirta qofkiini oo la dad ku ogeyd inuu dhintay oo qof kale weegan oo aasanay kadibna soo baxay naxdin iyo farxad labadaba da waa loo dhintaa wad ogtahay marka dadkan dad naxsan kuna faraxsan daraadood baa jaam gareeyay xaafadii oo cid walba leh xitaa rag kaloo dee madaxa isteebe jooga ayaa noo yimi qof walba qisada waxay ku noqotay argagaxyayaab ayay ku noqotay adigu markii u horreysad indhaha ka qaatay qof ugu horreeya xaafada dee reerkiisa ka mid oo arkayna ana ugu horreeyay sidaa noqotay marka waa disoni aan kuuri naxdin daraadeed dabkii baaban ku dul dhacayba markan arkay haa xitaa calaamad kaluu lahaayo shaar casbuux garan casbuuxna iyo sugaal madow waa qof xanuunsanaya meel dhiiriya ayuu dhex gelgelimaystay anuu qiyaasahaan saan u qaatay gebigiisba isagoo wada dhiiriya buu yimi oo dhiirigiida ma soo socdo ma soo lugeynaya dhiirigii baa walaal ku qalalay dadku saa daraadeed bay uga soo bixinayeen ay lahaayeen wuxuu ka soo baxay qabrigii xabaal buu ka soo baxo dhiiri buu lahaayo kafa qaar baa lahaa de kafanti baa abu xidhnaaba wa halkan noogu yimi kulliidi waa qof xanuunsanaya ima wareysateen wax ku sagaalka bilood ku maqnaa haawan wareysanay anaga deenagi fajacba nagu taho inankayagi isagoo ahoon arkayno calaamadihii awalba aanu sheeganan da sharciga u sheegnay ka baadhnay oo eegno iska hubinay imikadan laftirkiisa hooyana dee iyo walaaliyo ehiltoona ilmihiisu kama khaldabo oon eegnay ayaan weydiinay waxaanu ku nidhi maxaa walaaliyin xaggaad ku noolayd wuxuu sheegay inuu berbera joogay
إن عدن با إن تذكر والله مجال هذا ملاقى قبتي صدور شيء مال بنك النبي ما كي ولا اللي يذكر بوريد باشيداي سطار كاتكتين اللي يدين عديي إن حقا لقوا عصي وحل لقوا عصي حبالها هاي حلية قاريك شيداي قاريك شيداي إن ملاقى قبتي مسوي بحصله ما هي ولا قبتي تعيش قضاء وحق بستي تعرف كذا إن سوق عادي ميت كتلاقي الجليسي سو بهيسد إن فيسبوك يا دولار كاسو والله مركات شيداي إن مادام إن كنوا قبتين ملاه شيء سنة ذوق قيسان ما مركي هراء مركي رها ولا ليه شيء وقت جد حقي سب الله قاعدن لها وحكها لي صدح شو صدح ولي حقي سب كلام قاعدن لا ما قاعدن ولي حقي سب لكن وحريركم بحيان حبا على قدك ورما الله بلا سنين أيبه بلا سنة الله بعد فريت وين كذا صدح عشرين جحكتو صدح عشرين جحكتو صدح شكو هربو مركي عينك إينك يمي أنا جو كنا فرح سند إن حدنا عيتها وده جو بدري مكريسين بل إمك حال كيس عاف ما دوينا جو نقلني وحنو سنية بل دسكو غربه والله حال كيس عاف ما دوي أذقي هنا هذا وحنو سنية ما تقبو وذا ده أمد إسلام كم حسنين تملك استيكونوا ليهم بع walaalkooda muslimka inay wixii ay tari karaya waliba hooy ahaan iyo haday tahay goob caafimaad ama goob in dadka xanuunsanaya lagayo lagu dhaqaaleeyo inay u soo gargaaraan walaal ilaahay ba horta wax gargaara kanana qaadi karaya ruwayday hadii mid ka dad badan oo muxsiniina oo wanaag jecel ay daawadaan oo yiraahdaan in walaalka dhibaateysan ee xanuunsan ee muddo rafaadsana waan caawineyna lambar la idinkala soo xiriiro kara ama wax loogu soo diri karo bahaysa ha walaa waan leenahay inkastoo walaay habeen horu tugno soo dhaaw mobilkan whatsapp ka isticmaalay u qaatay garanaysa laakiin waan haysana bal usheeg dadka ha lambar hadii la kala soo xiriiro 403-9576 ku celi 403-9576 maxaa soo baxay magaca aamina yasin ismaaciil aamina yasin ismaaciil in dawad iyo barbarkayga wax taagan safiya nuur وشخصي وجوه الرجال عبد الرزاق عندها كقاعدة إن ما مسوده وندوي بام بالحلا يسوي حدعين ما وين كمان وين لا أنا كحنا نقول ورد ترى بس أنا كترنين بقى وين نحنا يا ما وين عند فلانين بقى حلا ما إن ما أنت حاقص بحد طريقة ما إن ما تهض بيع إلك عسل إلك عسل ميل هذه ما خلنا قالوا دق تان تاني مقرصة ما يتم أركب ما دوار عبد الرزاق وتهابي يقولي وسوق حي حافظنا كان هاي حد كوقسين عبد الرزاق waxaan ku qosoon arkibade ina ma ina ma riirayeen abdur saaq ma lahayn anoo hubsanayde oo abdur saaq waa hooyo ilkaasi ugu meelahay ilkaasi ugu lahayn miyey abdur saaq ayaa daaqanay dawa waxa abdur waxa ugu waxa lahayn iyagu ilkaaso waxa ku abdur saaq waa tahay wi guri ina ma ku leedo gurigaas keenay markii aad aragtay markii aad ugu aad aragtay maadaama oo 9 bilood ka hor la aasay oo aad geeri ku ogeydeen maxaa dareenkiin iska bedelay adiga shakhsiyan waxa weyn wallahi hooyo aan ka waxaan sanay shuban baa ugu dhacay madax xanuun way dawan xay u qaaday way ku noqday wallahi bilak u qaaday way ku noqotay bal xaafada iyo dadka xaafada sida arintan iyagu laftoodu in arintan kadis ugu noqotay wallahi lamidun bay hayaa waan naxnay dawan u qaadan ba weyn haye in abdirsaaq maadaama leey qofkii hore la aasna wuu ka isaga ma hubisay inuu abdirsaaq laftiisa yahay ha mar soo war ka xalay ba ee abdirsaaq baba waan doon garanaya markoo aan garsin abdirsaaq yey way isagii maxamed bal xalay tolaysay wuxuu dhaceen noga waran si hadda wuxuu dhaceen xalay uu la sahor baray dibta ilka casay ma moosan lagu way oo markii tabo walo qaado way markii wax la yiri waa la aslika way markii tabo wax la yiri waa ilka casay liftiisi ba way waa loo qaado way ay idinka uu qaado waabid ku noqoto aray uu qaado ay loo qaado ah markii dambe aad aqoonsantay in ilka casay yahay idinka jidhan yaridi kale meesha joogay bal dareen maxay iska bedel dareenkiina dareenka wax farbado ba iska bedelay way itidi taqaalisaga way wax badba iska bedelay qaarba badax xanuunay qaarba caadi ahaa qaarba farxad ku dhacay qaarba naxdin ku dhacday qaadan waa arintu ha